iyadoo habeenimadii salaasadii dab xoogan ka kacay suuqa ganacsiga ugu weyn Soomaaliland ee degmo xuduudeeda Togwa Jaale xilli ay saacaddu maraysay si lagu qiyaasay 2:00 habeenimo. Dabkaasi ayaa khasaare xoogan gaarsiiyay qaybo ka mid ah suuqaasi oo badan bakhaarada iyo ganacsiyada kala duwan ee yaryar ee goobtaasi ku yaalay. Haddaba telefishinka Star ayaa si ugu kurgalo xaaladda guud ee suuqaasi. Wuxuu gaadhay suuqa ganacsi ee degmada Togwa Jaale, waxaanan maanta kula kulmay gudoomiye ku xigeenka degmada Togwa Jaale Mursal Nuux Cismaan oo isagu goobtaasi ku sugnaa maantana ka fulinayay howlgal lagu nadaafinayo qaybii kala duwana ee gubta ee suuqaasi. Isagoo gudoomiye ku xigeenkano tan iyo markii uu dabku bilaabay duul taagnaa suuqaasi suula tacaalo xaaladda guud ee soo gaadhay suuqaasi, waxaana weydiiyey waxa dabkani u aanaynayaan inuu sababay, qorshaha uga yaala si aanu dabkani ugu soo noqon, fariinta u dirayaan bulshada, iyo waxyeelada guud ee soo gaadhay suuqani. Isagoo gudoomiye ku xigeenkuna ii xaqiijiyeen hanti gaadhaysa $3 million ay ku baabaaday suuqani. Isagoo gudoomiye ku xigeenka dul istaagay waxyaaba uu aanaynayo inay ka dambeeyeen dabkaasi, isagoo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi: aad baad u mahadsantihiin saaka waxaad nagu soo booqateen. Haddaanu maamulkii wajahlanahay annagoo ka wadna hawl abaabul weyn oonu qaadanno masiibadii dabiiciga ahayd ee natural disaster-kii nagu dhacay, annagoo guranna saaka oo ololihii wadnaa oo cagafyadii iyo isgaroogooyinkii keenay, sidaan aad ka warqabtaanba dabku sidiisaba wuxuu bilaabmay 2:00 habeenimo bilaabmay. Sidaa markuu dabku u qarxay ayaanu anagu ka maamulna halkan nimid. Waxa weeye dabinta iyo muxuu ahay baqtiinta ayaanu ku jirnay. Dee wadarka saanu masiibo weyn ayaa inagu dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkii hantida lahaa hadday guryaha tahay iyo hadday hantidii ku hoos gubatay ay tahayba, in Ilaahay cawad kheyr qaba uu ka siiyo, Ilaahayna ugu bedelo wax ka kheyr qaban, ka kheyr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waayo waxa weeye wadarka saanu waa masiibo dabiiciye wey. Tu cid lagu eedayn karo iyo tu maamul lagu eedayn karo iyo tu cid kale lagu eedayn karo midna maah. Waayo dabku wadarka soo dee 2:00 habeenimo dabku qarxay. La tacaalka ilaa 5:00 ayaa dabka lala tacaalayay. Waxaynu markaasi Ilaahay uga rajaynaynaa dadkii inuu cawd kheyr qabo uu ka siiyo. Waxa weeyaan wadarka saanu maanta ololihii ugu weynaa baanu qaadnay. Haddaanu maamulkii wajahlanahay isgaroogooyinkii iyo cagafyadii baanu keennay, waxa la wixii markaasi madoobaaday qashinka iyo hantidii ku gubatay ayaanu qaadanaa si godka qashinka loo geeyo. Qasaaruhu walaal aad iyo aad buu baaxad weyn yahay. Guddida ganacsatada ayaanu u dirnay siday u soo qiimeyso, maadaama ganacsato iyo suuqii bacadlaha iyo bagaashlayaal iyo bakhaaray isugu jireen. Guddidii ganacsatada ayaanu u dirnay siday u soo qiimeeyaan. Marka ilaa 50 meheradood ay soo qiimeeyeen guryihii iyo hantidii koos gubatayba ayaa wadaa nimanka. Marka baaritaankii baa lagu jiraa. Si walaal wuxuu ka dhashay baaritaankii baa lagu jiraa. Hay'adihii ku shaqada lahaa ee nabadgelyada ayaa gacanta ku haya. Marka iminka ka hor dhicimayno, markaasi hay'adahaasi ku shaqo leh markay ku soo saaraan haddii la yiraah, ayuun baynu haddii la yiraah ka hadli doonaa arrinkaasi. Way suuqa wada aragtahay oo gebigiisu way isku wada xidhan yahay. Muxuu yahay qorshaha u haysan san dhibaatadan mar dambe u soo noqon? Qorshaha u haynaa wax weeye ka maamul ahaan. Horta magaaladu waa magaalo ganacsiyeed weeye, bulsho badanna way ku dhaqan tahay. Bulshadu haddayna maamulkeega la shaqayn, maamulku keliya waxma qabanayo. Waxaanu ka filanaa haddii alla yidhaah wadooyinka wixii inaga xidhan waan banaynanaa insha allahu tacaala, annaga waynu qorshaysan tahay. Lama odhan karo maalintii dhoweyd meel loo soo maraa ayaa la waayey. Gaadhiga dandamiska annaga ugu horreyna halkaasuu ka soo galay, ka kalena halkaasuu ka soo galay, intaasi ku dhacaysay. Marka waxa weeye lama odhan karo maalintii dhoweyd, say dadka qaarkood ama shicibku ay sheegayeen meel loo soo maraa la waayey. Laakiin annaga qorshaha noo yaalla waxa weeye magaalada Toonbilenkeygii inaanu saarno, waayo biyogelintii magaalada ayaa looga maarmaynba. Waanu saarannaa bulshada iyo ganacsataduna inay maamulka iskarab taagaan. Taan u baahannahay inaanu bannayno ayaa waajiba wadooyinka. Dandamisba magaalada jooga, labada dandamisba heegan bay ku jireen, wayna shaqaynayeen. Goob joog bay ahayn, midna halkaas kaga jiray, midna halkaas taagnaa. Way ku dhiliyeen, laakiin dabka ayaa ka baaxad weynaa. Markaasoon qayladoorka u dirnay Hargeysa, oonu u dirnay muxuu ahayay Buurama, taliyihii sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo dandamiskana hogaaminayay ayaana soo gaaray. Saad ka warqabtaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu ka hadlay qasaaraha
نفيد قصارها مال أي سوق عاري دتك وحوي دولة دحى هي بليسكا هي دندمسكا هي مامل كوتش على هي برصاب كقبلك أنتوا بهيجن بيهاين صدق دحى الكاسي يقولوا متكوتشرين شركةها الله يركو وكوهرتو جو مشكلة بدن مال كسته أو دبكة كعو وحوي عد الله أنا يهرتوا ييجا تحسينه وحوي وبلا سيف تيجا شركةها كل أنا وي سوقي يريدونا فرين تعرق نودرنا وحوي نحركوه جا أيه معها هجاتين واي وحوي دبكة سته أو دع وحوي وح الله أنا يا وا وشركةها اللي يركوي مسؤولية الردة كوباد إيه هتانو مامل كيو تعلنا هي أنصارنا شركة ده اللي كوي ويا وحوي بلا سيف تي بدارك السحر كاس اسكسول لا إيه بلا سيف تيجا إت وح أوجب بدن إيه مسؤولية الردة هي أنصارنا وحوي وشركة ده اللي كوي كوي على الدقمة دوتش عليه واحد وجيدين إني أقل هرجيس كوجب تي أفر عروري كشوف بيلين أي ما هي الله يركده شين طب كستوك كع كعه لايد بكرشة هسه نشيجي يا سين كود ورقبنا هالقاسين هنتب بدن وآدوب بدن أيه كوج بتو إلا 6 مليون لقو قياسي أيه كوج بتي إلى هيدا القاسين عود خير قبائل نجبرينا إمام كنا إلى هيا هو الرأبو جديد جن عصتدو قيمين بسمينا صح عدو ولي بأكتوا لسي مدحوينو وثيقة هاللي هيدها عدو ولي بوح ندون أنا تتقاسي إنا يسوع عويان حكومتنا وحويدة كل الشربيك الجلي دون طيب إن شاء الله وتعالى ماذا حبيناها قرنك تجبريد الصومال لان ويسوقنا إما كحيلك كعصب وحلق الرتيني إن شاء الله وتعالى إن محوها توافي عنها دي الله إلا لقى السماين دونه دانك كلاقار كاميرا قناعسة تذكر الدونة كقناعسة تسوق القناعسي هيداك محدودة ذا تقوى تشالي أيان يقنا وحكا ويدي حالة دقو ذا سوق أسي وحي يلا ذا سوق أردي يفرين تيودرين قناعسة تذكر الدونة وحانا إلاهدين جيدتك مقالة جيدتك مقالة او قالوا يراضي طريقة دي إيا حتاء إيا الكريي ونخوا حنا لها طريقة سيد طريقة عادي هلو وبنيو بلانك مقالة عادي هلو هلو شدو إيا الله يتكو يسونا عيلي سوى قلو طريقة حتى قلش بلاي مرا إلهيهين لبطاسة إيا أدوال جيسة بخارها دي عادي هلكو لحال هابا أقلقها لوحر لسي إيا كي قارك إيا تشوغي هلكن تقو تالي إيا حبين كي دان ليرتا أوردن توسيي وحسوق تشوغي أوردن كيون دبدمسكو سوكي عمبان دان ليرتا تكان إيا بخار بوحي تشوغي أنك عيي waxaan ku dhawaa walaalayaal iyo baldalkeen iyaga waxa ka dhacay marka dawladda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa madaxweyne iyo ku xigeenba waftigeega waa inaan aragna kamid ay ganacsiga magaalada wajala gaar ahaan bacadlayaasha een marka bacadlayaashani nin aad iyo arrinkani waa arid aad iyo aad wax weyn u naxdin badan buu ahaa masiibo Ilaahay laga bariyo ahaa Ilaahayna waxaan uga bariyaa inuu bedel khayr qabo Ilaahay uu bedelo dadka masaayibada ay la kulanto sidoo kale نيون والله أبارة صدق حديها بينبه أم بي دتكو يعني أبي صدق حديها بينبه هي دتكو حوية إن أم بي الله ما الله خلنا مركات دتكو ويهودين وقت الدنبه هي حيد سرقوا هذا مركات دبك الصعدة مركات دتكو وحلقوا هذا نين إن المهرد يعني ده هو جي كبر عروق كبعد وش ما كيبا يا دتكو كوكرا أو ده بعد ليش كوكرا مهردي كوكرا مركات ساس لقوا هذا إسمان أحمد إسمان دقمة تقوى تشالي